badan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa ee santarka Dirndir. Runtii Dirndir waa degmo aad u ballaaran. Waxaan isku xiray wadada Jayga ah ee ka yimaada Hargeysa iyo Dolobay ama Dolob Adooba aado ee gobolka Liban isku xiro. Runtii wadadan oo saaran magaalada korkeeda buundada weyneyd ee magaalada Dirndir ayaa si toos ah waxay u go'day. Runtii ilaa hadda wax hagaajiyeena ma laha. Meesha waxaad ku aragtaan wadada dheer wadada weyneyd oo maanta aad u baabaday. Halkan shacabkii aad ugu rafaadsan oo waxa biyihii oo biyihii waxa saa u jaray ilaa haddana wax ogna midna ma laha. Runtii waxaan rabnaa wuxuu ahaa qof kasta oo dareen leh intuu muxuu ahaa inuu ka fikiro ilaa haddana wax ka taqaday ma laha. Mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmada labada ma imaadaan. Kuwii kilalkana iska dhaaf warkama hayaan. Warbixinta ay u gudbin lahaayeen kuwii gobolka ama kuwii degmada u gudbin lahaayeenna oo ma gudbiyaan. Magaaladana dhibaato badan baa ka jirto. Isku xirkii gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheerna wuu kala go'ayba. Runtii waxaan rabnaa qof kastoo mas-uul sheegan hayo iyo qof kastoo ka daqan hayana inuu gurmad rasmi ah loo keeno magaalada Dirndir. Runtii Dirndir muxuu ahaa shacabka ku nool iyo dadka noolba intuba wadadan ayaa la isticmaali jiray ilaa Hargeysa la isticmaali jiray. Buundadan way go'an tahay. Sidoo kale waxaan loo sheegay in magaalada lafteeda xataa biyo fara badan ay kasoo galaan kor kasoo galaan laakiin wax biyo ka moosa xataa aysan haysanin. Laakiin waxaa la jooga oday ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Dirndir. Runtii waxaan rabaa muxuu ahaaye inuu sidan xaaladda ay ku sugan tahay inta bilood ciyinta sane ee haydna inuu noo sheego insha allah. Adan kusoo dhow. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Waa sidaas uu sheegayo mas-uulkaas. Waxa weeye anigu waxaan ahay oday jooga centerka Dirndir. Buuntadana waad aragtaan. Dhibaatada waxay dhacday ilaa gugii afraad ayay dhacday. Gugii saddexaad baan wadaa ilaa iyo maaragtay afar roob ilaa shan roob way maaragtay meesha way go'an tahay. Waxaa jirta dad oo hataa sidan hadda caru dadka maraya aad aragtaan dad uu yaxaas ku cunay baa jira oo maaragtay ku halaagay. Kolley dowladdu ma ayna waxba kama ayn qabanin. Annaguna maaragtay waa joognaa waana isku xirki Dolob Addo ilaa Dolobay iyo Hargeysa halbowlihii ugu weynaa weeyo. Waxa weeye dad badan baa shacabka hataa uu kala go'an yahay deegaanka ahaa oo meesha dhibaato badan ku qabsatay markay biyuhu imaadaan ku waayey naftoodii laxaadkoodii ku waayey. Meeshaana meel hadda maaragtay wax laga qabtay ma aha sidii la rabay in wax looga qabto dowladda ogama ay qabanin. Waxay ku dhacdayna anagu ma garanayo dad shacab aan nahay meesha ku nool. Marka hadda mas-uuliyiinta nala joogta sida ay sheegeen wax jira weeyo annaguna waad ognahay dowladduna kolley inna way ogtahay inna ma oga laga yaabaa laakiin intii ogeydee la rabay inaan intaan ogeyn gaadhsiiyaan ma aysa gaadhsiinin. Balka waran wadadan hadda meeqa gaari baa ku jirto oo hadda muxuu ahaa ilaa hadda isku bir leeyahay gaarii ka imaado xagga iyo Dolobay ama ka imaado Dolob Addo ka imaado Liban ka imaado ma gudbi karaa mise halkaas maxaydiba alaf la wareejiyay meeqa gaari laakiin ku jiro buundada. Hadda ka hor gaarigan hadda gawaaridii markay marka biyo horta waxay ku dhacaan webigay galaan waa togog bay ka imaadaan marka togoggaa meeshay webiga kaga dhacahayeen intayna gaarin. Hadda waxaa ku jirta meesha la yidhaahdo Banka iyo Gumar laba gaari baa ku jirta oo waday barandho aad fara badan oo maaragtay barandho aad fara badan waday ilaa lagu xisaabay miisaaniyadeeda 700 oo kun inay ay wadeen hantidood halkaana ay ku halaagsantay biyeena halka ku gaareen wiiga halka xiga dhacan ay mari lahaayeen xaggan kalena inuu kaga imaaday roobkii oo togoggii ay ku fateen. Waxaaday buundadan dhisan tahayna khasaarada ma gaadheen dhibaatada ma imaateen. Marka dhibaatada waxay ku imaatay buundada afarta roob go'an wax arkay iyo wax ka qabtay aanad jirin ayay dhibaatada ku imaatay. Afar roob bay go'an tahay gugii saddexaad biyaha badnaa ayay go'day iyo laba dayrood iyo saddex gug ashan bay weliba go'an tahay gugii ay go'day la shan marka roob la yiraahdo ayay go'an tahay. Dhibaatadana waa dhibaato shacabka haysata. Hanti badanna way ku dhuntay oo dad badan bay khasaarooyin ku gaadheen dad badan baa laxaadkoodii ku waayey. Hadda waad aragtaan dadka shacabka ee la daldalayo waa dadkii u socday Dolobay ama Dolob Addo ama dadkii Dolob Addo ka imaaday baa waxa uu taagan yahay jidka dhankiisa kale Hargeysa u socday ama gobolada kale u sii kooji lahaa ayaa halkaa waxay ku dhacday in ayagana halkaa uu dadka lagu daldalo. Haddii habeenkii halka kale baryi lahaayeen kanici iyo waraabaanan nafta maartay aanan ku sugaynin bisanka ugu sugaynin waxaanu u baahannahay dadka ka danqanhaya arrimahaas inay nala soo gaadhaan gargaar degdeg oo buundadaasi wax looga qaban lahaa. Weli ma jirtaa buunta inta wadadan la hagaajiyey wax buuntadan tacdar lagu sameeyey ama muxuu ahaay waan aragnaa buuntadan ilaa shan buunta laga dhigi lahaa laakiin waxaa moodaa hal buundo yar oo 10 mitir ka yar in muxuu ahaa la geliyey wax imaaday oo tacdar ku sameeyey ma jiri hadda ka hor intaysay u go'day.
wax ku sameeyay oo dayactir ku sameeynta iyada la sameeyay kadib wax dayactir ma jirtaa hadii la dayactir ay may go'leed ma wa go'deen meel la joogo la ilaashan hayaahay yahan lahayd marka sidii loo sameeyay go'itaanka ay go'day sidii baa lagu kala tagay shacabku sidaas oo hadda ku wax la ayahay marka wakaas ma aadow ma santa adeer inshaallahu taala in warantii soo sheegay adeer meeshan dhibaato badan baa ka taagan baaxadu weyn cid ogna ma laha runtiina gobolka afdheer markasta waan sheegnaa mas-uuliyiinta laga soo doorto ama ha noqdo heer degmo ama heer gobol ama ka wasiirada wasiirada ugu jiraanba markasta way hilmaansan yihiin kamana hadlahayaan dhibaatada ka taagan gobolka afdheer runtiina muxuu ahay waddan halbowlaha u ah oo hargeela u jirta muxuu ahay 30 kilomitir u jirto runtii waxaa moodaa cid og inaysan jirin ilaa haddana degmo muxuu ahay buntadan go'an oo 4 sano go'an ama 5 sano go'anba cid soo booqatay ma laha markastana way maraan oo si toos ayay u maraan laakiin isbitaalada waxay tahay in cid ka hadasha aysan jirin tv ka hadlana uusan jirin laakiin la xaqiray shacabka waxood la xaqirahayo waxaan leenahay qof kasta oo dareen leh iyo qof kasta oo damiir leh waddada isku xidhisay hargeeli iyo gobolka liibaan isku xidhisay way go'an tahay saasoo kale waddadii jarati iyo liibaan isku xidhisay way go'an tahay si toosa waddooyinka aad bay u go'an yihiin waa in arrinta ay si degdeg looga soo gaaraa aad baan sanad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu